qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceeregaabo kulan warbaahineed maanta ku qabtay gudaha magaalada Ceeregaabo ay waxba kama jiraan waxay ku sheegeen eedeymo xildhibaan dhigooda ahay maalintii shalay tu u soo jeediyey maayorka degmada Ceeregaabo Ismaaciil Xaaji Nuur waxaana xildhibaanadan oo eedeymahaasi ka jawaabayeen hadalladooda ka mid ahaa sida shirka iyagan jiraa wuxuu daaran yahay hadal ka soo yeedhayay xildhibaan laga mid ah golaha iyaga deegaanka oo baryahanba kule miidiyaha hadal marinayay hadalkaas uu ku eedeenayay gudoomiyaha degmada Ceergaabo anagu ka gola degaan ahaan haday ay tahay eedaha uu soo jeediyay xildhibaanku ma ogin kuwaanu ognahay dhul uu iibiyay iyo dhul uu boobay midna ma ogin maayarku marka laga reebo baqaarka ku yaala tuulo dacar oo baqaarkaas waa la iibsi in la iibiyana waxa soo jeediyey golaha deegaanka waxaana sababay markii 2 kilometir iyo 200 talaabo oo hay'adda TIS balaas la yiraahdo ay tir weydiin sameynaya ay condition nagaga dhigtay inaan ku darno 2 kilometir hadii kale mashruuca meel kale laga fulinayo inta hadaanu in badan wadnay oo dhinac kasta iska taagnay golaha iyaga ayaa soo jeediyey in baqaarka la iibsho oo lagu daro iyo wixii kale la heli karoba iyo wixii kale oo bulshada reer Ceergaabo lagu caawiso iyo in lagu daro oo lagu sameeyo wadada baqaarkaasi saas uu ahaa saas uu soo dhignaa golaha iyaga deegaanka soo jeedinay cod aqlabeed baan ku meel marinay oo ku ansixinay wax kale aanu ognahay haba yaraatay maba jirto sidaa markay tahay waxaanu leenahay hadalka dee xildhibaanka waa la maqlay arrinta uu maayorka ku yeedhayna waa la maqlay haddii ay jirtona waa arrin xun oo gudoomiyaha uu noocaa yahay haddii aanay jirin oo propaganda tahayna waa arrin fool xun oo fawaaxisha oo xitaa iska hormaad keeni kara hay'adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in hadalkaas maxaan ku idhaahdaayey laga gungaado oo si sharciya looga gungaado oo ciddii khaladkaa wada hadday gudoomiyuhu lunsaday iyo hadduu xildhibaanku been ka sheegayoba ciqaabteeda iyo dembigeeda la qaado oo aan la dhayalsan shirkan jaraa'id waxaan loo qabanay haddaan nahay xildhibaanadii degmada hadalka soo yeedhay xildhibaan laga mid ah oo uu ku eedeynayo gudoomiyaha golaha deegaanka iyadoo aanan inagu ogeyn wuxuu lunsaday ilaa iyo aanu ognahay bakhaar la iibshay oo bakhaarkana golaha baaskareeyey oo lagu dhisay wadada lagu dhisay iyo wax lagu daray iyo wax dadweynuhu lagu caawiyey intaas ayaa annagoo og ayaanu waxaanu leenahay haddii dee gudoomiyaha igu tuug noqday oo sidaa uu sheegaya ay dhab tahayna hay-adaha sharciga leh hay-adaha sharcigu waa inay dee dembiga ku qaadaan haddii kale oo la musabidayo oo barobagandhe loo sameynayana ciddii barobagandhaha u sameynaysay xildhibaankan laga mida waa in lagu qaada shirkaygan maanta wuxuu daaran yahay gudoomiyaha iyaga gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa loo soo jeediyey tiradaba 3 jeer eedeyn aada u badan runtii anagu waanu ku xanuunsanay wayna taabatay dee ninkee gudoomiyaha igu noogu weynaa maanta laga dhigay tuug hadda gudoomiyuhu haddii uu inta uu soo sheegay jaamacu soo sheegay tiradaba 14 goobood 14ka goobood haddii gudoomiyaha uu iibsaday jaamacu waxaanu ka doonaa inuu soo cadeeyo gudoomiyahana lagu qaado wixii ay leedahay haddii uu cadeyn waayo dee caalamka iyo islaamkuba wuu arkayaa marka dee xaaladda islaambeexin bay gaadhaysaa dee mala jaamacu wuxuu ku ciilqabaa codkii berigii hore aanu malaynaa anagu waxa kan ka daran ceeb iyo fadeexad jaamac Jibriil jaamac uu magacaabo oo yiraahdo intaasoo waxba la lunsaday annaga laftayadu dee inaanu loo ognahay baa la moodaya marka jaamac Jibriil jaamac yiraahdo intaasoo walaxba la lunsaday anagu walaxa uu sheegayo hay-adaha sharciga iyo hay-adaha cid waliba waxaanu xusuusinaynaa inanaan horta taa loo ogeyn oo ogaa dee waxbaanu ka ogaan lahayn oo goli degaankaanu nahay oo howlahoodi howlaha lahayaanu ka mid nahay taas taa weeye talabaad dee aqla aanu iibinna waa jirtaa oo aqlibeed ku iibinay oo anagu baaskaraynay oo wadada
wadada aanu maxay ahay toy baashii aanu ku sameynay tisbalaasa hadda tisbalaasa dhowr markii ay xitaa aanu iska dayno waxay noqotay inaanu nilaano wardahayadoo dhan bay naga wada tegaya marka aqalka annaga saxeexnay aqlabeedna waa ku saxeexnay inuu dee isaga laftiisu inuu ka mid ahay oo joogay baan u malaynayaa wixii kale oo markaa uu guddoomiyaha ku aadaynayo dee guddoomiyuhu boob sameeyey oo wax qaatay anu aclamoodeenaan la mid nahay hay-adaha sharcigaanu maraynaynaa guddoomiyahana jaamacna dee la mid baanu ka dhigaynaa wixii caddaynana dee hala keeno jaamacnaha keeno waa cabdullaahi xuseen darwiish soomaali cable tv ceerigaabo